maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo maanta hortaga guddida joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee qaranku u hayaan, isagoo faahfaahinka bixiyey halka ay marayso biyagelinta caasimadda magaalada Hargeysa. Guguleysan waxaa ka mid ah dhinaca fayadhowrka biyaha oo la aasaasay baarka hubinta tayada biyaha Hargeysa oo rajaynaya inaad badankiinu aad aragteen howlo badanna qabtay biyaha dalkana runtii lagu baaro meelo ka duwan Soomaaliland, biyaha ka baxsan Soomaaliland biyahooda lagu baaro si fiican u shaqeysa, isagoon baarin in kalaata biyaha qasabada ku yimaada baara biyaha maxaa lahaa ceelasha gaarka loo leeyahay ee Hargeysa booyadihi uga soo dhaamiyaanba gobollada dalkuna ay keensadaan biyaha loo baarayo. Waxaa kaloo dhowaan bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday xariga laga jaray xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo-xidhaanada oo iyaduna ah maxaa idhaahdaa qayb kale oo wakaaladda amba aan idhaahdo amba shirkad kale oo wakaaladda oo u gaara iyaduna maaraynta iyo cilmi baarista biyaha hoose. Waa iminka biyahan ku tirsan waa biyo hoose. Biyaha hoose haddaynaan la socon xaaladoodana iyo siday isu bedbedelayaan iyo sida deegaankan isbedelaya u saameynaya waxay nagu keeni kartaa khatar ah in biyahaasi naga go-aan inaan ku baraarugsanayn. Runtii waana ka dhacday dalal badan oo adduunka ah in biyihii hoose ay ka go-aan. Marka ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxaa kow in la ogaado xaaladda biyaha hoose ee magaalada Hargeysa ku xeeran, lala socdo, lagu xisaabtamo, iyadoo lagu xisaabtamo in qorshayaal lagu dejiyo, lagu maareynayo, cimrigooda lagu dheereynayo, iyadoo laga faa'iideysanayo biyaha roobka. Marka hadday arrimahan waxaan hirgelin karnaa aqoontii iyo cilmi baaristii haddayna awood u leenahay inaynu sameyno xaruntaasi. Runtii hanti aad u fara badan, qalab $1,500,000 ka badan gacanta ku haysa oo runtii ah qalab aad u tayo wanaagsan. Runtiina wakaaladda biyaha baahiyaheedii iyo mashaariiceedii wax badan ka taray hay-adaha kale dowladdana runtii caawimo iyo taageero fara badan siiyey. Waana mid ka mid a kobaca ay samaysay wakaaladda biyaha Hargeysa muddooyinkii u dambeysay, iyadoo iyadu runtii bulshadeeda iyo dowladdeena iyo dhaqaalaha wakaaladda lagu xisaabtamayo in si fiican loo maareeyo. Wakaaladduna kobaca samaysay labada xarumood, taa shaybaarka iyo taa maaraynta biyaha hoose biyo xireenada, laba xarumood oo runtii labadooduba si fiican u howlgalay, dad aqoontoodi leh, hable iyo nimabo leh ay ka howlgalaan. Imika geestooda xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurta ee Soomaaliland ayaa waxay halkaasi su'aalo la xidhiidha shaqooyinka qaranku u haya ku weydiiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Wuxuu imabal wootay maxay leed saabuur adiguna waxaad ka warramaysaa, ma garanaysaa? Ikhtibaar baan timiyey, ikhtibaar anigu kuuma aha inay ikhtibaar samaysay oo reer way fushilantay Hargeysa. Waxaad tidhaahdaan waanu fulin kari weyne, waanu fulin kari weyne, ma fulin karo aniga kelmaddan leeyahay waar fulin karin weyne naga hooya. Xildhibaan cilmi, waad mahadsantahay xildhibaan, hadalka cadna waa fiican yahay, ixtiraamna waan kugu hayaa. Su-aashaada tiri waxaa tidhahda waan fulin kari weyne, su-aashaada su-aas aad xildhibaan, waanad ku mahadsantahay. Waxaana halkan u yimid xildhibaan cilmi oo adiga iyo qofkii kale isla su-aashiis weydiinayday inaan ka jawaabo qancinaya, waana ku qancinayaa. Weliba waxaan kugu casuumayaa inaad noo timaado maababka iyo barkadaha iyo baabka iyo waxaba mid horta faallan ku yaraday halkii tayska biyaha tijaabintooda. Xildhibaan cilmi, haddii uu jiro shay maanta aynu qabsan karnaa oo waxayna taraya, de waxay noo diidan ma jiro oo de shaqada dowladnimada waxay naga taraya ama baahi dadkeenu qabeen arrinkaa biyaha tijaabadooda iyo baaritaankooda. Su-aal aan uga soo qaatay qolo xildhibaano oo golaha wakiilada maalinaan la kulmayo yidhi waa wakaaladdu maxaa soo gelay baaritaanka. Wakaaladduna waxaa looga baahan yahay biyo clean and affordable, yacni nadiif. Waxaan su-aal aan usoo qaatay tijaabada biyo, waxaa ka sheekeeyey qolada uga sheekeeyey kiis dhacay oo runtii muujinaya ahmiyadda ay leedahay inaynu helno awooddii caafimaadka biyaha dalka inaynu ku ilaalin lahayn iyo dowladdu ka mas-uula. Arrinkaas su-aal aan soo qaatay waxa weeye, qoys baa booyadu u dhaamin jirta u keentay biyo? Qoys dibadda ka yimid, gabadho uur leedahay, ilmo sido, ilaahay qadarkii guriga waxaa la joogay inaan miyi ka yimiday, inaan miyi ka yimiday baa jooga guriga. Marka inankii biyo isagaa ilaahay qadaray biyaha la shubay, markaa inuu cabis tiraado cabis tiray markuu sanka u dhameeyey uu baashi la odhan jiray dhibta ayuu ka wariyey biyo, markaa uu joojiyey. Marka xaafadda xidhi biyaha dhib baa ka wareysay. Dabeeta shay qolada shaybaarka ee la soo xidhiidhaan, qolada shaybaarka marka la soo xidhiidhaan baa shaybaarku booyadii nambarkeedii magaceedina waa siiyeen. Booyadii bay la hadlay laba jeer, marka la hadleen booyadii waa caayday, namadi waa caayday, wax kutoo hortaga waxaa caaybay markaan qolooyinka dabcan qaar iskeer calaysa maa jiraa ma dhalinyara. Marka caayday kadib maxaanu yeelnaa baa layidhi ciidanka wadamarista iyo boliiska waraaq u qornay dabeetan kuna booyada caynka caynkaasa ha la keeno ciidanka wadamaristu
maalin jimca bay keeneen maalintii jimca ahayd khamiis bay soo qabteen jimcihii bay markaa dabcan waxa xinaanas sabtidii baa booyadii loo tigay waa la ogaaday waa la baaray meesha ka soo dhaamisan waa la hubiyey booyadii waa la nadiifiyey waa la iska sii daayay waxaa lagu dhiday mahadnaq noo iman lahayd 30 daqiiqo ayuu wuxuu ku dhamaan lahayd waxaa lagu dhiday dib ha ugu celin qoyskiina waa adee waa wixii loo baahnaa waa laga qabtay marka eeg waxtaan ugu socdaa waxa weeye de ilaahay baan qadarin qoyskeena hadii biyo dhiba oo caynkaasi cabi lahaa deelmaha yar uurka ku jirana waa dhibaato ay leedahay qofka reer waa hay'ad official oo shirkadu markay shaqeyn waayeen shaqada ka saarta shirkad toban sano ma kala laalaadaan qofkii shaqeyn waayeena dee waa laga saaraa shaqada ma cadaan ahaado iminka mashruuca magaalada gudihiisa labada nin labada shirkadood iska soo horjeeda ka madaxda labada beddelka waan ka yeerin wax kale uma maananeed raboodka waa laaga shaqada baa lagu qanxoogaayay waad mahadsantahay baa lagu mahadsantahay hawrka telefishinka madaxa banaana star hargeysa dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed